madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoominaya shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo madaxdii hore ee dalka oo maanta galay maalintiisii labaad iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan warbixintan ku eegaya balse daawade hadii aad soo booqatay boggeena hoggaanka wararka waxaan ka codsanayaa inaad soo follow gareyso sidoo kale tan muuqaalkan aad like gareyso kabasi wanaagsan hadii aad u share garey saaxiib adigoo kale waad ku mahadsan tahay la socodkaada kulanka maanta waxaa ka qayb galaya gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya shirka maanta inuu ka duwan yahay kii shalay isla markaana uu yahay mid xasaasi ah oo lagu gorfeyn doono arrimaha masiiri ah arrimaha maanta laga wada doodi doono waxaa kamid ah muddo-xileedka madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada amniga dastuurka iyo doorashooyinka oo ah kuwa muhiim ah waxaa sidoo kale ay madaxda isla eegi doonaan wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab oo la filayo inuu dhawaan ka bilowdo gobolada dalka oo dhan gabagabada shirka ayaa sidoo kale lagu wadaa in laga soo saaro war saxaafadeed ay madaxdu ku shaacinayaan go'aanada ay ka gaareen xaaladda dalka si kastaba shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiska ay dhawaan gaareen golaha wadatashiga